aragtan sida looga shaqeynayo dooga ku yaala kiyama joogan deelma joogo looyma joogto Haaji Cabdi Ibraahin oo loo yaqaan Haaji Ila Meereyso oo boqosho ku yimid magaalada Berbera ayaa saaka ka warbixiyay waxyaabaha kala duwan uu ku arkay magaalada Berbera waxaanu sheegay muddo sanad ah oo ka maqnaa Haaji Ila Meereyso ayaana magaalada qaybeeda kala duwan lug ku soo maray isagoo si weyn ugu bogaadiyay maayirka magaalada Berbera wax qabadka ballaadhan ee uu ka muujiyay magaalada khaasatan dhinaca wadooyinka waxaanu si weyn u xusay goobaha lagu talagalay dadweynuhu inay lugayaan ee wadada dhinaceeda ah loona yaqaan mashbiyeetiga sanad ka hor waanigii halkan imi magaalada Berbera waanigii ka faaloobay sanadkii kaliyaha waxa iska bedelay maba qiyaasi kartidba waayo annaga riyihii iyo dadkii iyo xoolihii ayaa wado qura wada maraya waxyaabahan ka sii yaabay waxa weeye baabuurtii iyo dadkii oo midba meel uu maro mid waliba wado uu maro loo sameeyey nadaafaddii oo sii korodhay sharaftii magaalada oo kor u qaadantay reer Berbera waan u mahadnaqayaa berigii waanigii idhi maayirkaa hala meeraysanin ee ficil iyo cod baa loo baahan yahay ficil iyo codkiina way sameeyeen taa Berberaan ugu mahadnaqayaayo Somaliland xusbi mucaaridaanay laakiin waxqabadka iyo activity-ga uu qofku sameeyo waa la sheegayaa waxaanan farayaa fariin anigu nin wadaniyaanay golayaasha wadani ee gobolkan Berbera inay maayirka waxqabadkaa sameeyey taageeraan u isbaal taagaan waayo idinmaanaan dooran inaa xusbi un taageertaan horumarka dalkaanu idiin dooranay horumarka dalkeennu idiin dooranay wayna iskarab taagtaan maasha allah waxaanan anugu odhan lahaa haddaan ahay mujaahid Ila Meereyso guddoomiyaha maayirada Somaliland haloo magacaabo isagana waxaan kula talinayaa waxqabadkaagu wuu wanaag dhaafiyey waxaad ku wanaagsanayd in madaxweyne lagu doorto dabcanna ganacsada Yuusuf Cali Nuur oo si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Berbera Haaji Ila Meereyso ayaa isna ka hadlay dareenkiisa oo xajiga ku soo dhaweeyey aad ugu mahadsanahay anigu waxaan ku faraxsanahay maadaama odayo maayarka uu aad u amaane odaygiisii ahay tinin inankiisii la amaanay baan ho waan aad baan ugu mahadsanahay runtii waana maayar qiimo leh oo dhirtii iyo dhulkii iyo jaamacadihii ka shaqeeya runtii waanan dee anigu marka gaalo duco maan u leenahay waan u duceynaynaa Ilaahay ku taageero oo wanaagana hala arko runtii waadiga arkweydiga arkaya mucaaradkiiba maanta qoladii mucaaradka ahayd qofka mucaarad saas ku waasay waa inuu qofka mucaaradku arka xaqiiqda ninku mucaaradu wuxuu yahay inuu toosiyo waxa wanaagsana sheego waxa xunna uu naga toosiyo runtii waxaan kale ka cajiyaa badana anigu dadka ajnabiga ah ayaan ku xiranahay markay magaalada soo galaan runtii aad bay su'aalo badan i weydiiyaan ay raahan magaaladanu magaalooyin kale ka wanaagsan waa sidee markay ka soo galaan waliba goolada ka soo raaxdaan runtii su'aalo badan bay weydiiyaan waayo waxay arkeen dhirtan iyo nadaafadan iyo wadooyinkan oo sheegay odayga Haaji Cabdi waan ku mahadsanahay maayarkana waa u bogaadinaynaa Waysiin Jaamac Cali telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV magaalada Berbera kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiilee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil
هول فضيديها جمالية ديت.